قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. واركوا مؤمنين تها الدوما هيغا لفهودا كحد قدبيو با إله إليه سبحانه وتعالى الدوما هيغا لفهودا كحد قدبيو لا تقنطوا من رحمة الله هكاقوا صننا إله سبحانه وتعالى نحرستي إله سبحانه وتعالى وحين ويريا إنين نقن وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. إلهي بين ويريا سبحانه وتعالى وإن له وأنيبوا إلى ربكم ربي جين حقي سولابتا فوتي في العقيدة بين آدمك وظلوم جهول سيد القرآن كسفين أيه ومن طبعي سي كم تهي قفك يدع دع معصوم كما ها ممت كردورسون ما ها زلل يعسيان اما قففك يسيسي بشدة حانو النبي عليه الصلاة والسلام حديثك حسن كي ترمذي ورين يكوت الماما إياه كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. كل بني آدم خطاء خير نبي آدم وردن إن يهين دول قفية وقف لو يالة ويكسور تقلتها كو قفنا وحا وخير بدن بقى اللي يري سبحانه وتعالى من نبي عليه الصلاة والسلام كنت المام يا دتك الطائبين تعال ولنبي عليه الصلاة والسلام حديثتي سترادة بدن لباب كان كسقن وحوت المام يا سيد ربي إنوغو ييريو إلهي إنو هبينكي قعمها صوفي ديو سيوغا توبة دقبلو مالنتي كو حماها سميي ومالنتي وقعانتا وصوفي ديو سيوغا توبة دقبلو كو هبينكي حماها سميي إلهي إنتا عاد عادو باريغا كصوبحي دونت بله مركو الشيطان دار دار تيدي هلكان كتوريا هلكان كتوريا إلهي إن حديثك إمام أحمد ورين إياه حسن كي علماء دو كتل مامي وحيري وعزتي وجلالي لا أزل أغفر لهم ما استغفروني وحن قد أرتي شرفتي دي ويني دي دان قد أرتي كما الزول يو كما كما بدل يبا إلهي لي إنا أدن بدافة إنت أدن بدافة ويدي سنيا شايدان وحا دون تكو اتحان أنا وحن بلان كوغو قهضي إنت وني قعما حقا يوسو تاقي يعني توبة دي ويدي سنيا إنا كتوبة أقبله. بل النبي عليه الصلاة والسلام انتو نينو يمي بكويري هدان دن بابو عين كان سمايو وهدانا إلهي توبة أقبل وكا أقبل يا وهدانا كل دعو وكا أقبل دن بسوع العلي كدب النبي وحولي عليه الصلاة والسلام ولا يمل الله حتى تملوا بنبوري وري لهي دن كدالي ما يينا يدن كداشان مو يعني هدو هدا دن بك استعاد قشاه دانا اتصور نغانا يسو ربي سبحانه وتعالى إذن كدالي ما يوه إنا إذن كداشان مو يعني بل إلهي وحلي ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله عد كستو أما حما سميسة أما نفتيس ظلمي ده قدالنا أما إنتا كدبنا إلهي سبحانه وتعالى دم داف ويديسته يجد الله غفورا رحيما وحيلا يقف كاسي الله سبحانه وتعالى ومد دم بالدافة ونحرس بدنا قفك مؤمن كاهي ذنبي غير إيه كوين إيه كوكستبين كطوبات كنبيا قفك مؤمن كاهي وين طوبات لازمه نبي محمد عليه الصلاة والسلام وإلهي خلقك كوكدور طيه يو حليم مالنتي إن طوبات انشير كبدا أيان إلهي سبحانه وتعالى وطوبات كينا وحكى له أباها أني مركز مركو قفك الذنوب تك طوبات كينا إنو لي ماده أسبابها كان سنية إنه خير كاللازمة وأنا التوبة دادو تذبذب أنا كود عيانا دبو النقاني حتى هداد دبو النقاطور تيدها شكني سؤال نقاط إلهي وغفور الرحيم قابل الطو شديد العقاب نية غافر الذنب وقابل الطو غافر الذنب ويان وقفه هدو إيمان كل انتو آخرة وتحت المشيئة إذن إلهي وغافر الذنب ودافك الذنب إيسا هدو طوبت كينينا وقابل طوب وطوبت على واكا أقبالي هدي كالانا نارتا اللوغو مايدايا ها
haddii aanu gaalnimo ku dhimannin. Naartu waa meel lagaga daahirinayo uskagii dembigu uu kaga tegey. Markaa inaad toobad uskaga iskaga maydhid iyo inaad naar iskaga maydhid mid baa jooga. waxaa haboon qofka mu'minkii inuu ku dadaalo inuu maydho oo uskaga dembiga iskaga maydho toobad uu ilaahay subxaanahu watacaala u toobad keeno. si toobadda laynoo jeclaysiiyo, ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka ratibay tawaab aada u tiro badan la ciddii toobad keenta. midhadh haddaynu ka tilmaamno qur-aanku kuwa tilmaamaya, ilaahay wuxuu tilmaamayaa liibaantu inay toobaddun ku jirto. watuubuu ila allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. haddaad badbaado rabtaan baa ilaahay leeyay toobad keena. waxaa ilaahay inoo tilmaamaya toobaddu in wixii dembi inaga dhacay alla ku maydho. oo tooba nasuuxa haddaad la timaado, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum baa ilaahay leeyay. bale rabbi wuxuu inoo tilmaamaya subxaanahu watacaala toobadda in lagu aqbalo oo xumahaagii hore inuu ilaahay sama kuugu bedelayo. imaa in xumihii aad samayn jirtay meesheedii in bedelkeeda ilaahay kaa dhigo qof khayr uun samaynaya oo meeshii sayi'ada khayr uu gelayo, amase toobaddu xumo kastoo aad nadma ama murugo kala timaado xumihiina wuu masaxmayaa, murugadanaad ka murugootayna iyada xasana ah oo xasana lagu qoraya. saa daraaddeed baa ilaahay wuxuu tilmaamayaa ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa faulaa'ika yubaddilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu ghafuuran raxiima. kuwii toobad keenay ee iimaan iyo camal wanaagsan laga helay, faulaa'ika yubaddilu allahu sayi'aatihim xasanaat, kuwaas baa rabbi yidhi subxaanahu watacaala xumahoodii samaan ugu bedelayaa baa ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. badala kullu sayi'a wanaag baad helaysa. qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa haddaynu toobad keenno dunidanaynu ku noolayna xataa inaynu wanaag ku noolaanayno. wan istakfiruu rabbakum thuma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musamma wayu'ti kulla dii fadlin fadla. suuratu huud. ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu watacaala nebi huud oo dadka la hadlaya wuxuu ku yidhi war ilaahay u toobad keena oo istikfaar la kaalaya, yumatickum mataacan xasana, si fiican baa ilaahay idinku raaxaynaya. qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya toobadda iyo istikfaartu inay keenaan roob kooda ah, xoogoo kuu bata, xoolahoo kuu fiicnaada, carruurtoo kuu tiro badata. wayaa qowmi istakfiruu rabbakum thuma tuubuu ilayhi yursil issamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwwatikum walaa tatawallaw mujrimiin faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil issamaa'a calaykum midraara. ilaahay subxaanahu watacaala calaa lisaani nuux iyo calaa lisaani huud waxa uu tilmaamayay inay nebiyadaasi dadkoodii ku lahaayeen ilaahay u toobad keena, cirkan baa ilaahay idiin irmaanaynaya, xooggiinnana xoog baa laydinku daraya. nebi nuuxna uu lahaa rabbaa cirka idiin irmaanaynaya, wayumdidkum biamwaalin wa bariina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, carruur iyo xoolo beero wax kasta rabbaa idin fudaydinaya. waxaa kuugu filan toobad ammaanteed inuu ilaahay ku tilmaamayo kuu jecelyeynaya, ina allaha yuxibu atawaabiin wayuxibu almutatahiriin, amase waxaa kaaga filan xadiidka qura ee ku soo arooray camal la sameeyo oo farxad intaa leeg alle uu ku gaadho. xadiidkii saxiix ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayey sidii ninkii meel bannaan oo lama degaana oo awrkiisi uu raray intuu meel isyaraduu dubay, dabeetana uu awrkii ka baxsaday, awrkiisii ka lumay, ee daydayay daydayay waayey, ee kadib isyidhi kolley waad geeriyoonaysa halkaagaa istuuduuboo iska seexday, ee isagoo hurda awrkiisiiyo raran, markuu dee awal nolol ka quusto isyidhi kaa baxdo una iska ji awrkiisiiyo raran dul yimi, kaasi siduu u farxa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaahay toobaddiinna wuu kaga farxad baday. yacni ilaahay suu addoomihiisa ugu naxariisan iyo u jecel yahay, kaas farxaddiis buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, ilaahay toobaddiinna wuu ka jecayl badan yahay.
sida awgeed baa ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisii wanaagsanaa wuxuu ku sifaynayay inay ahlu tawba ahaayeen. laga soo bilaabo aadam iyo xaawa. qaala rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam taqfir lanaa watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. laga soo bilaabo nebi ibraahim. waladii atmaca an yakfira lii khati'atii yowma addiin rabb igfir lii waliwaaliday walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. nebi muuse. rabbi innii dalamtu nafsii faqfir lii faqafara lah. nebiy ullaahi daawuud. wadanna daawuudu annamaa fatannaahu faistaqfara rabbahu wakhara raakican waanaab faqafarnaa lahu dalik. nebi muxammed. faclam annahu laa ilaaha ila allah wastaqfir lidambik. idan toobadu waa manzilo sare oo dadka saalixiinta iyo mursaliinta iyo dadka ugu sarreeya manaasishay degaan weeyaan. qofka ilaahay toobadda waafajiyo waa qof alla jecliyey subxaana wa tacaala. qofka mu'minkii markaas waa qof laasima sunnada nebiyada ee ah wax kasta oo ka dhaca inuu ka toobad keeno. toobaddu markaa culimmadu waxay dhahdaan toobadu waa dembiga oo aada uga tagto tarku dembi cilman biqubxi adigoo og xumaantiisa. waayo ilaahay ku nicmeeyey ee ku abuuray halkaad wixii uu ku siiyey ugu mahadnaqi lahayd baad ku caasiday. dabeetana cisyaankii xumihii oo aad ka tagto adigoo gartay inuu fool xun yahay. wanadman calaa ficilihi bay yidhaahdaan adoo ka murugoonaya waxaa samayntiisii oo xumihii aad samaysay murugo kaa hayso. wacazman calaa anlaa yacuuda ilayhi idaa qudir go'aansaday inaad dib ugu noqonin. watadaarukan limaa yumkin tadaarukuhu min alacmaal bay dhahaan isku dayaya inuu haleelo wixii suurtagal ee la haleeli karo oo madaalimtii iyo wixii la noocay inaad celiso. waadaa'an limaa duyica min alfaraa'id ikhlaasan lillaahi wa rajaa'an lithawaabi wa khawfan min ciqaabi wa an yakuuna dalika qabla algargara wa qabla tuluuci shamsi min maqribiha. si kale haddaynuu tilmaamno toobaddu waxay yidhaahdaan saddex shay waa asalkeeda: waqtigii xaad tegey iyo waqtiga soo socda iyo hadda. waqtigii tegey wixii aad samaysay inaad ka murugooto, waqtiga soo socda inaad go'aansato inaad dib ugu noqonin, waqtiga hadda la joogo inaad ka fuqdo bay yidhaahdaan. waa annadmu waliqlaacu waalcaziima anlaa tacuuda ilayh. midi waxa weeyaan wixii tegey inaad ka murugooto inaad wax xun samaysay aad qirsantay, midna waxa weeyaan inaad ku go'aansato inaad dib ugu noqonin, midna waxa weeyaan hadda la joogo inaad ka fuqdo. toobadda waxaasi waa arkaanteeda bay culammadu ku tilmaamaan. waxay raaciyaan hadday tahay madlama cid laga galay dulmi aad qof u geysatay inaad dulmigii celiso. dulmigu hadduu yahay xoolo ama dhiig inaad sidoodii u geyso. xoolaad dhacday, aad xadday, aad khiyaamaysay, aad waxuun ku samaysay, ciddii lahayd inaad u celiso, tiraahdo war xoolahaas baa laga qaatay, la noqo, waa kuwa xoolahaagii. haddaad weydo bay yidhaahdaan inaad u sadaqadayso. xataa hadduu mar dambe kuu yimaado uu sheegto wixiisii inaad siiso adiguna sadaqadaadii aad leedahay. haddii kale aakhiro sadaqadii in isaga la siiyo, waayo aakhiro qof waliba xoolaha wixuu sadaqaday siduu ka jeceliyay wixii meel kale ugu hadhay. idan aakhiro hadduu yimaado iyadoo wuxuu lahaa loo sadaqadeeyey maalinta ayaa sadaqa ku sii u taagan yahay, isba waa sadaqadaysan lahaa hadduu helayo. saa daraaddeed waa aqbalaya haddii lahayo ciddii dhexalkiisa lahayd ama waxaan lahayd in la siiyo ila wa xoola ay dhexlayaan. hadduu yahay dil aad geysatay waxaad geysatay inaad isdhiibto oo tiraahdo war dembigaas aanad ka galay qisaastiina goosta. hadduu yahay bay yidhaahdeen wax cirdiga ku saabsan qofku aad cayday, aad xamatay, aad maagtay, aad wax ka sheegtay, aad caynka ku samaysay, inaad istixlaalka dalabto, inaad tiraahdo anigu waa kugu xadgudbay, dembigayga iska cafi. haddaad ka cabsanaysa bay leeyihin inuu mafsado ka weyn abuurayso oo ninku ama nin yaro camal xun uu yahay ama wuxuun, aad si leeday haddaabaad sheegto armuu kusii qodqodaa ku yidhaahdaa wuxuu waa noocma maxaad samaysay, oo haddaad sheeg sheegtana laga yaabo inaad kuba sii kala go'daan oo dhabtu sii badato.
waxay leeyihiin inaad markaana ilaahay isaga dembi dhaaf u weydiiso oo halkaad ka cayday aad ammaantiisa ku badasho, halkaad xumihiisa ka sheegta aad wanaaggiisa ka sheegto, ilaahay adigana toobaddaadi wuu kaa aqbalaya, isagana wuxuu raalli ku noqday, ilaahay baa siinaya subxaanahu watacaala. Idan hadday madlamo la socotay, waxay leeyihiin waa kaasna in lagu daro rukun afraad. Qolada sii kordhinaysa rukunka shanaad dee waa acmaal oo dhan wixii aan la aqbali jirin in ilaahay dartii loo sameeyo mooyaane. Ikhlaas inuu jiro waad ilaahay dartii u samaysay. Qodobka lixaad, qolada ku darta iyo qolada ka saartaaba macnaheedu waxa weeyaan in waqtigeedii toobaddu dhacday. Toobadda mar kasta ilaahay wuu aqbalaa subxaanahu wa tacaala, mar mooyaane bay culammadu yidhaahdaan. Mar lama aqbalo oo hadday gaadho qarqarada, qarqaradu waxa weeyaan markay naftu isguraysa ee laabta ku soo cidhiidhiyoonto, waxay dhahdaan waa xilliga qeybku uu lumo ee wax waliba shahaada ay noqdaan. Waa xilliga uu qofku malaa'igta arko. Naftu markay qofku ka baxay sixadkaasi oo gaadho, malaa'igtu arkaya, bale wuxuu arkayaa janna iyo naar meeshu ku socdo, wuxuu arkayaa waxyaabo badan. Saa daraaddeed waxay yidhaahdaan waa xilli qeybnimadii laga soo baxay, xilligaa qarqarada ee naftu ay halkaasi oo gaadho. Ina allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Tirmidhi wariniya saxiixa, toobada ilaahay addoonka wuu ka aqbalaa inta aanu maxay aanay qarqarada soo gaadhin, inta aanu dhuunyeedhiska noqonin. Idan toobadda lama aqbalo labada jeer ee marna adiga inaad dhuunyeedhis tahay oo naftu qarqarada soo gaadho, marna dunidoo dhammi inay dhuunyeedhis tahay, waa akhiradii loo sii socdo oo calaamaadka qiyaamihii waaweyn ay bilaabmeen siiba ay bilaabantay. Calaamada tan ah cadceeddu inay galbeedka ka soo noqoto. Hadduu qofku toobad keeno marka isagoo wixii sii maadigee tegey murugadaa kala imanaya, waxaa hadda jooga iqlaaciya inuu dembiga ka fuqo kala imanaya, waxaa soo socda go'aansanaya inuu dembigaasi u noqonin, waqtiguna uu yahay waqti aanu ama dhuunyeedhis gaadhin ama cadceeddaasi galbeed ka soo noqonin. Camalka wuxuu u samaynayna uu ilaahay dartii yahay. Lixda rukuna ay sheegaan waa intaasi. Haddaad la timaado ilaahay subxaanahu watacaala toobadda waa kaa aqbalaya, bale waa ku farxayaa toobaddaada. Bale waxaynu dhi toobaddu hadday wanaagsanaato, intaana dembiga gelin booskaa joogtay, waxaa dhici karta inaad ka kormarto. waxay culamadu isweydiiyaan qofku marka dambe uu toobad keeno, markii aanu dembiga gelin hore iyo markuu dembiga galay kadib ee uu toobad keenay iyabuu fiican yahay. Markaasi waxay dhahdaan saddex xaaladood, saddexba waa dhici karta, inuu markii hore fiicnaayo markan ka liito, iyo inuu halkiisii ku noqdo iyana ka kormaray. Sababaha uun waa sababo tiro badan. Waxaan uga danleeyo, haddaad toobad keento laba shay baad wada helaysaa. Wixii xasanaad hore aad samaysay waa kuu qoran yihiin, wixii dembi aad gashayna ilaahay wuu kaa dhaafaya. waana ka nebigu ku tilmaamayay dadkii soo islaamayay, hadday xasano hore lahaayeen, aslamta calaa maa aslafta min khayr, buu nebigu ku yidhi, waxaad la soo islaamtay wixii khayr ee hore aad wadatayna. yacnii islaamnimadu wixii dembiya way kaa tuurtay, ama wixii aad khayr un samaysatay intaad xataa gaalka ahayd waa laguu qorayaabaa la yidhi, idaa xasuna islaamuk. hadday islaamnimadaadu marka kan fiicnaato, toobaduna waa la mid. daad si fiican u toobad keento, wixii khayr hore aad samaysatayna kaama lumayaan, wixii dembi hore aad samaysayna ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa tirtiraya. waxaynu u baahannay inaynu dembiga ka xishoonno. nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa ummaddiisoo dhammi inay caafimaad qabaan, kuwa la cafinaya ay yihiin kuwa dembiga la muuqmuuqdo mooyaane. dembi haddaad ka toobad keento, weligaa dib ha u sheegin, ha ku faanin. ayn kan baan ahaan jiray, kan baan samayn jiray, waxaasi toobad keen maaha. waayo toobad keenku waa inaad nadaama ka timaada. waxaad ka qoomamaysan tahay oo ka cadhaysantay waa inuu noqdaa. waa inuu noqdaa waxaad ka xuntay, waxaad sheegsheegiisa isku ammaanto, ama baraan sidan ahaan jiray aad tidhahda waa inaanu noqonin. waa ceeb Allah astur. dee ceebtaasi Alla kaa maydhay subxaanahu watacaala, ood ilaahay uga toobad keentay, waa inaad dib ugu noqonin. qofka muslimkii hadduu toobad keeno, wasaawisu shaytaankana waa inaad iska ilowdaa. waa dadka barbaa isidhahda armaa toobadda laga aqbali waayo, ama armaa dembigii dib ugu dhacda, ama armaa armaagaasoo dhanna ilow.
garo ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ghafuurun raxiim yahay, toobadaadana uu aqbalaya. waxaa qura uu u baahan yahay qofka muslimkii marka waxa weeyaan inaanu quusanin. waana kii nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga waramay nin boqol dilay oo lam yacmal khayran qatu, buu xadiidku leeyahay, aan khayr horaba samaynin laakiin toobad go'aansaday, wixii uu dembi galayna alla ka cafiyey oo toobadda laga aqbalay. dilkiiyo dhiiggu waa khatar, waa dunuubta waaweyna lagu muransayay ma la iska aqbalaa, waa dembi saddex daraf le bay yidhaahdaan: xaq ilaahay iyo xaqa kii la dilay iyo xaqa kuwii dhaxalkiisa lahaa. xaqa ilaahay kow toobaddu ku dhaca, xaqa warithaduna qisaastu ku dhaca inaad is dhiibto. ka la dilay xaqiisana haddii toobaddu ay saxday bay yidhaahdaan ilaahay baa kaa abaalmarinaya, ilaahay subxaanahu wa tacaala baa siinaya isaga wixii uu xaqu lahaa. haddii adiga ilaahay toobaddaada aqbalo oo adigu aad noqoto toobaddiisu mid iimaan iyo camal saalix uu la socdo dariiqa saxa, idan qofka mu'minka ahi inuu marnaba toobadda ka quusto maha, xataa haddaanu weligii camal samaynin sida xadiidkaasi tilmaamayo. walam yacmal khayrun qatu ayaa xadiidkaa weedhihii ku jiraya, oo waxaa la tilmaamayaba malaa'ikatu raxma iyo malaa'ikatu alcadaab inay ku murmeen, laakiin laabtiisu inay dhanka khayrka u dhoweyd. waxay culimmadu yidhahaan laabdhowaadkan waxaa laga daliishanayaa inuu qofkani xaggan u socday, qasdigiisu inuu dhankan u jeeday, dabeetana ilaahay subxaanahu wa tacaala uu toobadiisa ka aqbalay. sida awgeed qofka mu'minka ahi dembiga yar iyo ka weyn iyo ku kastaba inuu ka toobad keena weeyaan, qofka mu'minka ahi waa inuu toobadda laasimo. nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ilaahay khalqiga kuu ka doortaya ayaa wuxuu leeyahay maalintii in 70 jeer ka badan ayaan ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena. waxay kaloo u baahannay markaasi markuu qofku dunuubta ka toobad keeno inuu la yimaado asbaabaha keensanaya inuu khayrka laasimo, oo aana toobadaadu tadabdub aanu ku dhicin, aanaad dib u noqonin. xataa haddaad dib u noqoto hortayada ha shakinin, soo noqo, ilaahay waa ghafuuru raxiim, qaabil taw shadiidu alciqaab nayi ghaafiri dhanbi wa qaabil taw. ghaafiru dhanbi weeyaan oo qofku hadduu iimaan un ku dhinto aakhiro waa taxta almashiia, idan ilaahay waa ghaafiru dhanb, waa dhaafi karaa dhanbigiisa. hadduu toobad keenayna waa qaabilu taw, oo toobadda alla waa ka aqbalaya. haddii kalena naartaa loogu maydhaya haddii aanu gaalnimo ku dhimanin. naartu waa meel lagaga daahirinayo uskagii dembigu uu kaga tegay. markaa inaad toobad uskaga iskaga maydhid iyo inaad naar iskaga maydhid mid baa jooga. waxaa haboon qofka mu'minkii inuu ku dadaalo inuu maydho oo uskaga dembiga uskaga maydho toobad, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeno. sababaha ku gargaara dadka toobaddana waxaa ka mid a: kow, ikhlaaska. kadalika linasrifa canhu suua walfaxshaa innahu min cibaadina almukhlasiin. nebi yuusuf markii alle ka waramaya ilaahay tilmaamayeen xumaha iyo faxshaaga waxaasoo dhan alle ka weeciyey, waxaa lagu celeeyey inuu yahay addoommaha ilaahay ee mukhlasiinta ama la doortay. ikhlaasku markaa wuxuu ka mid yahay bay culimmadu yidhahdaa waxa wanaagga iyo toobadda qofka ugu gargaara. waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan toobaddu qofku markuu keena waxa khayrka ku haya: almujaahada, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. inaad dadaashid oo aad khayrka ku dadaashid. waxaa ka mid a waxyaabaha qofka mu'minka toobadda ugu gargaara inuu rajada soo dhimo. qasri alamal, haddaad tiraa waad sii noolaan doontaa, weli dhallinyaraa toobad baa hadhay, haddaa curdinkaba malakulmood kugu qabtaa, uma baahna markaa inaad da' gaadho dheer. sidaa daraaddeed garirmaysid wakhti naftu kaa baxayso. ta kale macsidu hadday badato, macsiba macsiba ay cuquubo u keentaa, macsidaadii baa laguu sii ciqaabayaa mid kale. sidaa awgeed waxaa fiican qofka mu'minkii siduu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: dunidan ku noqo, kun fi dunya kaannaka gariib aw cabri sabiil, mid ka tallaabaya
جد أما مد غريب وماشى صوق عليهم هداد نيدا دا أملك هداد صوقها بس توبة دا دوي بدنس حيابا توبة دا كالمية وحكم دا قونتي علم الشرع جاينو برتو وهي علم جوا توش نلاش اللجو إفسده أو شيء والب حقيقة دي سلجو أركو وعبادة خير خيال هذا اللجو أركو معسده بلا يدا ودا ترى اللجو أركو وحكم دا وحيابا دا كتوبة دي وناجي خير كوجو جرجاره إنه قفقه في راغضة إسكايل عليها إيه كل النمدة بين هذا كل النمدة نبقو حدي عليه الصلاة والسلام متكو كلقة صفرة والشيطان لابدنا والشيطان سدح دونا وصفر بالليل يعني الشيطان كنت أتكلتها هاي وكو لما إيه آد بكو لتشوغا وحالا ميدا إنت آد في راغة إسكتاهاي قفقه مؤمن كي إنانو في راغة نغمبها في عن عبادكو مشغول وحبرشكو مشغول حوكسكو مشغول وقتك هذا استعمال وحي كان سنة سيند معاسي ذاك فوقاته لكن اللي يرده هداد قل انت تسكحر تون تي في قد دعوته ودوري ريسة سيدا وقاد علماء وحيد هذا وحيابها قفك معاسي ذاك الدركية توبدنا ودوية وحاكم ذا البعد عن المثيرات وحيابها قفك همي جيسة كعيان وكدركه جرائي تي في وحيابها نحن حنيا قرن كفافي يوردن وحاكم ذا وأيو ابن الجوزي بقى لقى شيئين لها من قارب الفتنة بعدت عنه السلام نك بلاية دو دوادية ماشى امتحانك نبت قال يك أوي كده يراتي بولي داد مشكلات كو أدرك توارد وحكم إذا توبة دو حكوة ناتي داد كخير كقبينة راعضة كوا شرك قبائس كجهدي الرماه عربتو ده أنت بدرين أتكفكرتي إيه إناد إن بدن كود داهشيد إناد باريضو إلهي ويديستين وطابتك وافتشيه ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم إخوتي في العقيدة وحنكو سوق قبيني نبي محمد عليه الصلاة والسلام عائشة مركي بين تلقى الشيخ اللي يدين نبا الرعدية وكان يوازيني ستية وحكان أيو انتو يمي بحديثك بخاري يا مسلم باو حقولي وإن كنت الممت بذنب فاستغفر الله نهوي هدي أد واحد ذنبي طاب الطيب النبي وكولي إلهي ونو طابتك إلهي سبحانه وتعالى وطابتك قفك مؤمنك مركا وحكستا وكردعا وينو توبة اللازمة توبة دا سيوحي كان سانيسا وينو باهانا ينو ما دور دمي توبة كانتو ولغا توبة كانو حمر دمانتي لغا توبة كانو شر دمانتي إلهي سبحانه وتعالى قرآن كوحكو تلماما يا صفات الددك مؤمنين تي المتقين تي نيتي والذين إذا فعلوا فاحشة ظلموا أنفسهم كوا هدي حمى السمايان أما نفتو هذا ظلميان إلهي سبحانه وتعالى وطوبت كينا بالي حين وبهنا إنه لشيء نرده متوبت بيو بهنتي كأمة أي نوبهنا إنه طوبت كين كأفراد يا كأشخاص كعائلة إن طوبت كين طوبت روح كان سان يساون إن إلهي جدك يساون قلنا سبحانه وتعالى خير كان الرعنة أنت هزمك سوكو بيا والله أعلم بالله توفيق السلام عليكم.